salaada casar iyo salaada dhuhur iyo salaada casar keeba horeeya ummada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baan uga tagayaa iyadoo salaadii dhuhur ay taagan tahay salaada dhuhur baynu tukanaynaa mise salaada casar baynu tukanaynaa tala isku hayaa waa taasun inay ka qayb qaataan doodan khilaaf ee ka taagan doorashooyinka ee u dhaxaysa axsaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbul xakimka waxay uga qayb qaadan karaan inay sameeyaan doodo qaran oo ay soo qaban qaabiyaan oo ay soo hor fadhiisiyaan saddexdii xisb qaran iyo xukuumadda hadda barbarkayga waxa taagan xogaye Cabdi Salaan Basbaas oo xogayaha biya xisbiga u cid xogayahan wax ka weydiin doonaa khilaafkii muddooyinkii uu danbeeyay soo jiitamayay u dhaxeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo sida ay aqoonyahannada Soomaaliland qayb uga qaadan lahaayeen xalinta khilaafaadka u dhaxeeya labada dhinac xaaladdu dalka wuxuu ku jiraa maanta xaalad istaag ah ama istaag ah oo ah xaalad taagan oo ay dhamaan istaageen mashaariicdii socotay ee horumarineed ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadii biyaha noqoto mashaariicdii biyaha socotay haday noqoto hadii mashaariicdii caafimaadka socotay noqoto iyo hadii mashaariicdii waxbarashada noqoto iyo hadii mashaariicdii kale ee guud ahaan dalka ka socday baa ay noqoto qodobka labaad iyadoo suuqeyni waheen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu lahaa dhaqaalihiisa uu burburay oo ay gubasho gaadhay iyadoo suuqii wajale aynu wada lahayn oo aad dekedii qalalayd ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu lahaa uu sixir barar maanta u xidhan yahay oo dadkii waxay iibsadaan ay leeyihiin iyadoo maciishadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalku maanta ummadii iyo dadkii shacabka ah ee dalka ku noolaa ay wax ay ku iibsadaan aanay garanaynin maanta wax oo purchasing powerkii ama lacagti awooddii dadku ay wax ku iibsan lahaayeen meesha ay ka baxday iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan tood ka jira miyi iyo magaalada dhamaanteed aafeeyay iyadoo waxaan soo dhanaynno eegayno oo dalku xaaladda uu ku jiro oo sharciyigii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dastuurku u yeelay qaranka laga talaabsaday ayaa haddana maanta waxa lagu murmayaa doorashadii in la qabto iyo inaan la qabanin sidoo kale doorasho la'aanta iyo qabashada doorasho la'aanta la qaban waayaa waxa ay galaafataa ama ay geys u geysataa dhibaatooyin fara badan wadamo badan oo Afrika ka mid ah oo ay dhibaatada u geysatay aynu ognahay oo Itoobiyada inta ay noo jirtaa aynu arkayno sida daraadeed waxaynu leenahay oo aynu u soo jeedinaynaa aqoonyahanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxgaradka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in ay arrinka ka qayb qaataan oo ay wax badan iyo wax time far badan ay ku bixiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrinkaasi oo noqon doona hadii la yiraahdo inay cilmi ahaan uga qayb qaataan aqli ahaan ay uga qayb qaataan iyagoo sameyn doona doodo badan iyo daraasado far badan biidmillaahil baari sida ugu haboon ay u xalin karaan sida ugu haboon ay uga qayb qaadan karaan xalinta khilaafka hadda u dhaxeeya xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga mucaaradku maxaa weeye hadii aan laba iyo saddexto siyaalo fara badan bay uga qayb qaadan karaan aqoonyahanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxgaradka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ba inay ka qayb qaataan doodan khilaaf ee ka taagan doorashooyinka ee u dhaxaysa axsaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbul xakimka waxay uga qayb qaadan karaan inay sameeyaan doodo qaran oo ay soo qaban qaabiyaan oo ay soo hor fadhiisiyaan saddexdii xisb qaran iyo xukuumadda waxay sameyn karaan inay daraasado madax bannaan iyagu ay sameeyaan oo ay cilmi baaris sameeyaan cilmi baarista ay u soo bandhigaan ummadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo runta ka sheegaya wixii ay arkeen iyadoo la isku hayo oo kaliya qodobka sharciga la isku hayo kaliya taa uu yahay in dooda sharciga kaliya la isku hayaa ay tahay ma November bay doorashada 13 November bay doorashada dhacaysa mise December bay dhacaysa iyadoo oo ay tusaale aan u soo qaadanayo anigu Cabdi Salaam ahaan salaada casar iyo salaada dhuhur iyo salaada casar keeba horeeya ummada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baan uga tagayaa iyadoo salaadii dhuhur ay taagan tahay salaada dhuhur baynu tukanaynaa mise salaada casar baynu tukanaynaa tala isku hayaa waa taasun